Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuso dhawaada gari global network. Maanta waxaan idiin haynaa war ku saabsan degmada Hudat ee qabalaha Oostaga ee afar qabale dadka ugu liliita. Ayaa maanta waxa raashin u qeybiyay ayad samafal ah oo loo yaqaano Safe Children. Ayaa maanta raashin u qeybisay. Raashinka loo qeybiyayna sidaan ayuu ahaa bal nala daawada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And how we are in Russian can write some of the children. I had to be a lot of the cases. Toys Kiva, I'm going to go to the hospital. Thank you.